xukuumadda Soomaaliland ayaa maanta dalka Libiya dib ugu soo celisay ku dhawaad 50 dhalinyaro oo tahriibayaal ah kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa dalka Libiya. Dhalinyaradani oo maanta ka soo degay madaarka cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa waxa soo dhawayntooda ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo horkacayay gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Soomaaliland Cabdikariin Xinif وسيرة وزارة شغل جلنتي عدالة مدح كسعودي هايدها UNHCR يهايدا IOM وحنا وجورين تيال كاسي كهلي قدوم يها هايدا بركة عياشة سوماليلان عبدكريم حنيف وحنا وكل يراضي لأن يرضن يقاب كيسوع عليين يسقونهم مهد علي عد كاستي وكرقب قاضتي سوعلن تردن يرضني كسر واد ودكيني ما أنت يدكوه الرئيس حرية هلك هذا سيحتان أخوك عشوتان هلك عندك عيني سامشرت وين صامرين أنت نيك ما ضمن صامرتي أنا شو هروب سو عليني يقول وين يا وبيض قباء وعفبات قباء وحبق قبين خيره دين تكتجني يقول ويل شر سعران أنا ديار دقرباك كسر رجني بشري خرق وح سو عليني نسكك هالشذي دولة Somaliland هي هيئتها IOM هي UNHCR ما أنت وح إذا كفر حد بدنا يدك هو يمكن إياه ويشكيني هذا تكون ضيع أنت قولي جاك وتكون قاعد شاطر واحد كوه ستة حرية أسد دون تكوير كرت أنا ويدي وراي ماينه دول أنا اللهين يدل أنا اللهين يدل أنا كدونين يدل سيدونا كايلية iyo dad bani aadminimada iyo dadnimadiiba xoolanimo u bedelay oo dadkii xoolo ka dhigay idinka maanta nooga aqoon badan oo aanu doonayna inaan wax idin ka kororsano waan idin soo dhaweynayna waa la idin warrami doonaa sida la idin maamulaya halka la idin geenayo iminka iyo sida arrimin wax looga qabanayo iyo waqtiga reerihiina sarkisan iyo wax badan baa jiri doona hadda mobiilaheeda iyo in sar idin qaybin doonta iyo kaar reerihiina kula hadashaan xogeero lacag la idin ku soo diri doona oo inta joogtaan reerihiina aydan sarag wasaaradda caafimaadku waajibkeeda ka qabsan doonta de xanuunada adduunka jiro waa la idin baari doonaa hudheela la idin dejin doonaa inta la idin fasaxi doonaa hadii Ilaahay ka dhigo anigu de odaygeedan qabilsanaan baan ahay way joogan mas'uuliyiintii kale dhankooda iyaguna waxa halkaasi hadalka iska daba maray wasiirada wasaaradaha shaqagelinta iyo cadaaladda ee Soomaaliland waxa Ilaahay mahadiya in idinkoo caafimaad qabo cagiina ku soconaya aad ku soo guriga noqotaan gurigiinii hooyo إيه سبحانه وتعالى وإذن كحية شلي نبعتك استعبها إذن صامرته وحيله مهدية ما أنت إن أدنبتك شوكتان دلكيني هويو ونودين صود وينينا وحنودين لا إنها إلهي بنوجو مهد علينا إن أدنبتك منوجو سوقادان وحن صدق لو مهد علينا يا ودوميا هيدا برك عياشة إيو هيدا UNHCR إيو IOM وقعن وين كجاي سيرنتي إن أي برطمان تأينو شغلنا نسوقني معه. أنا ما هاد علينا إياه. أنتي إسكاك عشتاي ساك إلى دلكيني دلكي نباتي معدان. وأجودهان كم بديهن دولة Somaliland هي هيدا IOM. دولة Somaliland ودين قابل سنتهاي هيدا قحوتيق أي بركة عياشة قرمكو. ساك سيدي هرب الله شيء وحنا دلنا يوان نسيب بدنتي. وصبحي إذا كنا سيبنا أنت بنوشان سا أنت بنوليدين ساك وحنقوم علينا يا ساك مواد النماذج يضلك يحرية قيمة هيليده قلادها إن ساك يدين دم بلا بيسان وحهري إذا كنا مغنا واحد لهيك بحيوح يقومهم سنة وأحرية ده عنتدا ينورشة يشيفك من نوع مطر هدان حرية هاي السنة الحمد لله ساكا واحد يوصل لابتي حرية ديني زيدو كالي يقونا وحال كاسي كهدلي مدحها يدا UNHCR Somaliland يوليبا مدحها يدا IOM Somaliland وحنا يكود يرادين قاب كاي لبدو داني هايدو دوغل الشقيدين Somaliland سو عيرين تردن يراداني returnees in Hargeisa Somaliland and obviously the partnership with the Excellencies NDRA, UNHCR and colleagues here has led to this successful journey for the returnees. A very open ceremony to accept returnees from Libya. These are 48 people who I can imagine how it was difficult for them to reach Libya. They spent many weeks, many months. I see women and children also among them. ugu dambayntiina waxa halkaasi ka hadlay madaxa gargaarka degdega ah ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland waxaana uu dhalinyaradani xasuusiyay maadaama ay ka yimaadeen dalka Libiya isla markaasina uu wali dunida ka sii jiro saameynta cudurka COVID-19 in dhalinyaradani ay gali doonaan muddo karantiila oo wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland ay xaaladooda la socon doonto kadibna loo geyn doono waalidiintii carruurtani dhalay dhalinyaradan la hadlaya de intii la soo dhaweynay waa la soo dhaweeyay waxaan idin sheegayaa in aad la idin geyn doono meel wanaagsan hodeel la idin geyn doono dadana wasaaradda caafimaadku ay halka ay ku imanayso waad ogtihiin oo adduunka waxa ka jira cudurada ka jira de meel kalena waad ka timaadeen marka wasaaradda caafimaadku caafimaadkiina eegaysa waa la idin baari doonaa marka inta la idin baarayo halkaas aad joogaysaan in aydun sida la idin yiraahay la idin ku taliyo aad raacdaan baanu doonaynaa nadaafada meesha aad tagtaan ilaalisaan baanu doonaynaa ila marka la idin baaraay natiijadu soo baxdana reerihiin baad u tagaysaan marka xaaladdu saas ay u socon doontaa ee wasaaradda caafimaadku idinku maamuli doontaa Cabdul Shabaar Maxamed Xuseen telefishinka Ariel Hargeysa